السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دمان صاحبتي دان جعلا ودن سلامي وصاحبكي نمهد بشار إبراهيم ومقع ديرا مهتي مهيني هل كادي قلا سعوتان وقارام ميديا فضل هذا النور سبتا ومركا وكوبو ريسا تنسو بغطة سبسكرايب نوصار سيا نولا سعوتانا كان بلالك فروال دي مغالك انات كيش الله نوصار سيا صحابة نوقارا نشير وده دمان تيما ما سنتين صاحبتي دان جعلا ما تلقى معربا ينا كسوبا يو شهديني ما لله ايتان ما نولبا احكام كسوبا ينجرني dhammaan tii ma maasintiin waxaan idin xasuusinayaa misnaan idin ogeysiinayaa in lacagaha OneXBet-ka ee sarifka ah ku shubista iyo la bixidaba si free ah lagu sameyn doono waxaana uu sameyn doono Qarami Online Exchange. Qarami Online Exchange nambarkooda waxaan idin soo saari doonaa qaybta commentiga kuwaad ee muuqaalkan kadibna biin ayaan ku qaban doonaa Telegram-ka iyo Qarami Online Exchange number kooda halkaas ayaad ka heli doontaan lacag la bixida iyo lacag soo dhigistaba waa free bilaash waay $10 hadaa soo dirsatid $10 ayaa si nadiif ah lagu soo dhigayaa hadii aad la bixisidna waa si bilaash ah lagu soo bixin doonaa insha Allah guuleysan ilaahay waa shahdeni maalilaha ay tan maano walba halkaan aan ku soo baahan jirnaa u gudagelinaa aniga hadda waan saartay 33 oris waaye shahda ilaa iyo 7 kooxood $20 ayaan saartay $670 ayaan sugayaa hadii aan isku dayo in aan shahda kooxeedan idin faafay Juventus oo badin toos ah waaye Juventus waxaa laga rabaa in ay caawa badiso si kaalmaha hore ay u soo gasho AC Milan iyo Chelsea ayagana way sirdinayaan waa laba kooxood oo isku xigta kaalinta kuwaad iyo labaad ah marka caawa in barbardhac ku dhamaanaysa loo badinayaa balse anaga waxa ka qaadanay post team score in ay iska dhaliyaan labada shabaq ay soo kala taabtaan labada kooxood Real Madrid oo ayadana badin toos ah PSG oo ayadana sidoo kale to badin toos ah oo homekeeda dheelayso Dinamo Zagreb iyo Salzburg kaambi hore aan noqdo miska kaambiga dambe noqdo halkaan biin ay badiso kaliya RB Leipzig iyo Celtic over 2.5 saddex gool iyo wax ka badan garoon inay ka soo baxdo oo aan ka soo bixi doonta sidoo kale Borussia Dortmund iyo Sevilla over 2.5 saddex gool iyo wax ka badan inay garoon soo baxdo labadaas kooxood waaye ilaa iyo 33 gools shahada koodkeeda hadii aan idin siiyo ama sanadin soo baahiyo waxa way X1HT2 fadna hadaan dhawaa soo taa oo markaa ugu horeysay taan soo booqato subscribe ino sar si aad nolo socotana gambaral ku furo adii muuqaalkeena aad gashay like ino sar si asxaabadan u gaarana share u dhe dhamaantii ma maasantina saabtida insha Allah guuleysan in la yahay gool iyo gobolnimo ayaan idin rajaynayaa maasantii dhamaantii